Ibrahim Idle Suleiman oo hadda loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa horay u ahaa garyaqaanka guud ee Soomaaliya sanadka markuu ahaa 2011 ilaa iminka waxa uu hayay xilkaasi isagoo xaruntiisa shaqaalaha ahayd magaalada Hargeysa ee Soomaaliya waxyaabii uu halkaas ka soo qabtay waxa kamid ahaa faafinta shuruucda la talinta xagga xeerka matalida xukuumadda diiwaangelinta iyo kaadinta hantida qaranka Soomaaliya 2006 ilaa 2015 waxa uu ahaa macallin ka tirsan kulliyadda sharciiga ee jaamacadda Hargeysa 2006 ilaa 2015 waxa uu ahaa sidoo kale sharciyaqaan ka tirsan hay'adda xaq dhowr hawlihii uu soo qaban jiray waxa kamid ah matalida qareenada u doodista xuquuqda dadka shacabka iyo wixii la mid ah 2007 waxa uu soo noqday agaasimihii qaybta tababarada madaniga ee kulliyadda jaamacadda Hargeysa 2005 ilaa 2006 waxa uu noqday garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka ee Soomaaliland 2005 ilaa 2005 waxa uu ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer 2010 ilaa 2000 waxa uu noqday garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka ee xarunteedu tahay Hargeysa 2010 ilaa 2000 waxa uu ahaa qareen madaxbanaan heerkiisa waxbarashada 1998 ilaa 1999 waxa uu diploma sare oo dhinaca sharciga guud ka qaatay jaamacadda Al Nilayn Khartoum Suudaan 1992 ilaa 1996 waxa uu degreega LLB ka qaatay jaamacadda caalamiga ee Afrika Khartoum Suudaan waxa uu ku hadlaa ninkani Soomaaliga, Ingiliishka iyo Carabiga waana markii si ugu horeysay ogaanta ee uu xilka qabto dawladda federaalka ee Soomaaliya